السلام عليكم أصحابتي تقييمات بدن وكو حر يوتيوب جانل كي أخرى مدن نبت قبع دين رجعنا يعمل البوات شوكتان نضايقو عشبتي نسو سكراب يسارة نكمل نقل أصحابتي ذا أدباء ما سنتين صباح وناكسن صباح لسيا سوق السؤادي ماشان بنجوغا وحان إماعدي ماشي لبكبر لي بصل إيو حبان سوق قد قطي قدار تقيب نواوا يقيب نوا سوهلي بريان قدار تسوق واكو يرتاي وحاويان بيرهي oo laga keenay jiray qudarta ayaa wadooyinka roob gooyay markuu xeer la keenaa inta yarno iska dhamaaneed xaafadihiina maba la geeyay qudar miisaska ageenoo ka adeega jirna wax qudar waa ka weynay marka saasaa bakaaro u soo aaday saakan xogaa qamiis ahayd xilli hore quraacda la macuneen markuu aan isla bal suuq tag basali barna soo qaado hilib ka soo gado soo adeeyo quraacda kadib kare marka meeshaan imaado hadda hilib la soo daadiyay wili lama bilaabin ana u horeeyo marka meeshaan hilib idaad waayo neef idaa iyo neef arcada ay maamadan meesha soo saartay marka aniga beer baan rabay inaan ka qaato waxaan ku dhahay beer si beerkii soo fagtay laba xabo beer ay soo bixday markaas ugu tiri ida waayo waxaan dhahay ida ma rabi marka beer arima haysa maya kadib waxaan dhahay hilibkan ariga mid ka dooranaya hilibka ariga qaybtaas xagoo midiyaha agtooda waayo qaybtaas koo baruurta badan oo hilibka idaha dhabarkaas ayaan doortay waxa weeyaan $10 dhabarkaas kaliya $10 waaye marmar rix door mid ay la helaya jira laakiin kan aad u weyn yahay soo xabadaas dhabarka waxaan dhahay jeejewi ii jarjar markaas waa lii jarjarayaa urgi weyn waaye hilibkiis aan maleynaa soo u weyn ka yaabay hadwal miin waas ka soo qaatay laba jeer saddex jeer camal wax ku soo ku karsanayaa gurigaan geynayaa markaas waa lii jeejewiyay waa soo adeegtay adeega kale intaan soo gaday idima duubin meelo luqluq ah ka soo gadgaday markaa waxba ma duubin kadib gurigii imaaday burjukan shidanayaa waxa weeyaan burjukan hadda shidaayo banaanka inaan imaada jeclahay meeshaan yartaa guriga barxadiisa oo iska yar ayaa imaaday dhuxula meeshaan kusoo shubay dabkiyan soo daartay waxa weeyaan meeshaana rabaa hilib iyo canjeelo inaan kasoo tuuro ma fahanteen gambar gaaban iyo burjuko iyo dhuxul markaa soo qaato waxaan ku dhahay jawigu waa saxan yahay ya marmarna gaaskaygan ku tuurtaa oo waxa weeyaan gaaska badanaa isticmaalaa marmarna burjukada ayaa waxaan ku dhahay gambar inta qaataa agta dhigtaa soo casiriya ayaan kusoo waxaan kusoo tuuraya shaax casiriya kulaa shaaxi caadiga ahaa oo subaxi subaxiyo maalla hor shaax subaxdii shaaxa la dhahaa kan galabtiina casiriya soo maaha jahwa kasaa jira mid waa soo biyeeyey shaaxina waa kusoo tuuray bahal shaaxa oo dhanka jabiyaa oo barqadii baan quraacdii karinayaa waa kan ahaa marka waa kasaa dabkiya meeshaan babisanaya aniga burjukada markaa wax u karsanayo waa ka jeclahay markaa gaasta wax ku sameynayo gaasta fudud oo deg deg ah tan laakiin gambarkaas aan ku nasanayo miyaa ma ogi aduu si baan uga helaa marmarka beri walba haddaa shidan laakiin ma jecliya marmarka u xiisaan shidaa been ma fiicnaya isfaanine markaa burjukada u xiiso oosaan gaaska wax u karsanaya burjukada soo xiisayaan shitaa laakiin laba subaxo isku xigta xataa ma shido karo waxa weyaan way idaahine saakana qamiis waaye ma daahsani meelna uma ordaayo ma fahanteen aniga waa baxa suuqan aadaa dhar aan harqaan dhigay iyo waxyaabahaas aan ka soo qaadaa si kale uma degdegsana quraacda barqadii ayaa layska cuni karaa dadku waxbarashaya midna ma jirto ma fahanteen markaa shaaxiyan dabka saaray canjeelaha daqasada duwan baryahan reerka siiyaa canjeelada meeshaan kusoo shubtay burka qamadiga iyo burka caadiga in yaroo leebita in yaroo sokoro in yaroo cusbaa biyo caadiya marmar biyo kulul aan ku qasaa jirta lakada biyo caadiyaan ku garaacayaa way iska fiicnaanaysaa marka waa kasaa canjeelada rabo inaan tag garaaco intuu dabka ii karaayo aan daboolanayaa hilibkii aan soo gatana waa haystaa iyo qudaartii jag waxaan ku dhahay saak galab saaka waxaan rabaa inaan sareerka siiyo hilib iyo canjeelo iga dheh suqaar lamaba dhihi karo waxaan karinaaye adi al muhiim canjeelada meeshaan soo garaacayaa asxaabtayda qiimaha badan saa ila socotaan ii daawataan ii dhiirigelisaan waan kaga mahad celinayaa subscribe-ka iga iloobina muqaalkana leegta ka iloobina aad ba umahadsantihiin waxa weeyaan dee waa kasaa meeshaan canjeeladii tumayaa waa ujeedaan shanta ula tegay si fiican haddaa u qastid canjeelada subaxdiina qasato daqiiqada kadib hadda tan waa dubayaa masha allah kusoo baxaysaa marka waa ka marmar ah habeenka qastaa jirto marmar waa ma badno marmaraa qastaa habeenkii naqshad kale u qasaa iyadana marka waa kasaa iyadana heer sare noqonee marka maadaama tan aa barqadii dubayo habeen lama qasi karayn saana hadda u qastay inta shaaxa karinaayo ayaan rabaa inay ii sii faxdo ayaa markaa kasaa canjeelada meeshaana kusoo dabooshay sakaalkaana biyaha iyo iskaga aruuriya waxyaa qasha qashinka iskaga shubayaa maadaama jikadii aana joogin oo meeshii kore aana isticmaaleyn kadib shaaxi waa ii soo karay
waxa ku darayaa sokorta iyo muxuu ah meeshan waxa ku soo dhaweysto iyo la qarfe shiidan iyo heel shiidan marka ayana kiska saas yarta uga diraya kaar iska arag hadal ma karayo waxaan ku dhabar jikadeeda meeshan waxa ku dhabar roob aan da'ay xoogaa roob yar aad da'ay ma badnayn maanta roobku kala maqnaa haddaan fursad haysa lahaa dharkaan dhaqaan lahaa maanta laakiin fursad ma haysti markaan quraacdan sameeyo waxa weeye waa baxaa dharaa harqaamay wax kasoo ururinaa marka roobaa da'ay beryahan marka maanta hadday xoogaa yaro qorax yar jirto waa in laga faa'iidaysto dharka la dhaqday aheyd jimcada haddana rajeynaa bal inaan dhaqo hadduuna roob imaanin marka waa kaasahaa ma fahantiin beryahan roob baan haysto maasha allah ilaahay waxaweye wax naguma yeelo hadda hadal ma karayo shaaxi waa aniga kasoo tuuray kadib quraacdii kalaan sameeyo doonaa hilibkii aan soo gadayay ayaa ku jira baaquligaana horta kusoo gadinaya allah baruur badanaa xeertaas waxaan dhahaba iga reeb marka waaba layga reebo saasay tahay haddana way kasii buuxdaa marka bal anaa ka jarjaraya xeertan ka dhammaynaya xeer micnaha baruur waayo waxaas caddaanka ah oo hilibka dusha ka saaran marka waa iska guraayaa bacdaasaan ku shubayaa kadib waxaa waaye hilibka rabaa inaa yareereeyo marka waa soo jarjaraya kasaa xiirta waa kasoo dhameeyey maxaan rabaa inaa qeyb ka jarjaro hilibkaan dhan lama wada cunaayo qeybaa ka reebayaa waxa weeye reerka suqaar baa u sameynayaa mase canjeelay maraq adigu waxaan canjeelay suqaar maba la dhihi kare waa canjeelay hilib iska dheh hilib badanaa sameyn rabaa dhabarka saas u weyn tiradii kubatay maasha allah caadi maaha waana hilib fresh oo carafta dhadhanka waxaan ku dhaha markaa karinaysid dariska cadaa waa usoo carfayaa in meesha hilib laga karinaya waa la dareemaya wax faranjeer iyo waxaa isku jiri jiro maaha markii lasoo qalaa imaadayba horaan kasoo gaday marka waa kasaa lagama hadli karo soomaaliya uunbaa laga helayaa howlaha soo maaha hadda waa kaa dhabarkana waxaan ku doortay lafuu leeyahy hilibkana lafaha markii laga cunaayo ayuu ana ila macaan hilib jirbisa iyo hilib lafle hilibka lafta laha ila macaan marka lafa yaroo si macaan loo cuni karo leeyahay marka saasaan u doortay meelaha kale badanaa sararta iyadana lafay haysataa laakiin baruura ka buuxda jiir ahaan uu leeyay xoogaa baruurtiisa ma badna ujeedin xeerta dushaha iska wareejinay sidiisa kale baruur badan dhexda ugama jirto jiiru u badan yahay saasaa u doortay marka waa kaas ahaa meeshaana marka hilibka jarjarayaa qeybtaas baaquliga ku jirto reeba qeybtaana reerka u sameynayaa qeybtaas faranjeerka gelinaya marka la samaysan doono hadduu ilaah yiraahdo meeshaan xabad basal aan soo qaato basasha qaaliga halkii kiilo oo basala $4 waaye awalna waxay ahaan jirtay $1 ka yar mafahantee markay ugu badanta $1 eed mar kalena way ka yaraa jirtay marka waxa weeyaan rooba jidadkii gooyaa la dhahay baradadii basashii qudaartii oo dhan wax walba waxaan ku dhahay qaali waaba la weeyaaba xaafadihii xataa maba lagu gado miisaska yarkaa xaafadaha ku yaalay eber waaye badanaa waa inaa suuqa weyn la aadid marka dabkii saliidaa soo saaray basashiiaan kusoo daray waxa weeyaan suqaarkii rabaa inaa dalaco oo hilibku meesha cabaar ku sameeyo ma fahanteen basasha waa gududinaya hal xabaa kusoo jarjaray waa gududinayaa markay gududatana hilibkiiaan soo dhaqanayaa markaan si fiican usoo dhaqo basashii soo gududatay ayaan gab kusoo siinayaa hilibka waxa waaye waxyaaba badan kuma diraayo basal iyo baradho iyo waxaasaan ku diri doonaa suqaar yaroo fudud ama maraq saa u taqaanaan waxa weeyaan ayaan soo sameynayaa maalin dhaweed gabara waxay igu dhahday waxaan lama dhaho suqaar maraqaa la dhahaa aniga wixii la dalacaan suqaar u qaanaa suqaar wixii la dalaco ama la suugeeyo ama wax lagu daro maraqna waxaa u aqaanaa hilibka caadi inta biyo lagu daro dabka la saaray cusbo bis lagu daro maraqa caadiga kaasaa u aqaanaa maraq waxaan la dadalaco oo khudaarta ee lagu darona waxaan u aqaanaa suqaar ama suugo saasay noqonaysaa soo marka qof walba soomaaliga waxba u yaqaanaa maano kadib hilibka dabkan saaray marka meeshaan saddexba baradhaan kusoo riday iyo kaarooto waa dhaqayaa biyaan khudaarta marka hore caadiyaan u dhaqaa markaan dhaqa kadibna waa diirayaa dubkan ka qaadayaa baradhadii iyo kaarootkiina meeshaana kusoo jarjarayaa caadi ma ahan kaarootada faranjeerkii hore iigu jirtay inay hadda suuqa laga helaa in kale ma aqaan kolay maba arkin anaga intaas soo adeeganayay waaw hadda waa kaasaa meeshaana baradhadii aan ku dari la hilibka markuu bislaado ayaan baradhadii kaarootka ku darayaa gabsar xataa soo waaya gabsar mahayo tuun baan ku darayaa waxa weeyaan basal iyo barbarooni biyaan ku darayaa khalaas maxa weeyaan wareerka maba laga badinaayo hilibka biyo u dhalay biyo kalaan ku daro wuu leystay kuwo kalaan ku daray markaan waxa weeye inuu bislaado qarka u saaran yahay kuwa hadda ku jiro markuu laayo ayaan baradhadii kaarootka kusoo darayaa aniga waa daboolay waa kusoo noqday markuu dhameeyey biyihii baradhadii waxaan kusoo daro kaarootkii waxyaro haruudana waa ku daray
sidoo kale jab yar oo maraq jubba iyo wax yar oo cusbo ah aan ku daray. Wax kale kuma darin baradhadii hilib baradhadii iyo karootkii aan ku soo gadiyay hilibkana wuu bisil yahay. Xoogaa biyaha ku bislaadaan ku daray, daboolka u dhiibay, wax kale kuma darayo, ha karsamo. Waxa weeyaan meeshaan canjeeladii aan dubay canjeeladii ay soo faxday, burjikadii canjeeladii soo saartay, birtii canjeeladiina waatana meeshaan waa soo fuurtay, waa isku dhex celinayaa si fiican, ma fahanteen, kadibna waa dubayaa. Rootimada idin soo geliyay aad u xiiseysan beriyaan maasha Allah, laakiin saddexda beri rootin idinma soo gelin sababtu waxa waaye alaabii aan dirayaan jaam ku noqday, waaba haleeli waaye, xataa muuqaal ii duubnaa inaan inta edit garay idin soo geliyo. Marka waa ka aad baa u mahadsantihin saadee maasha Allah waxyaabaha soo geliya u daawataana uga heshaan, waan kaga mahadcelinayaa guuleysta. Canjeeladii aan soo saaray xabadii u horeysay geesay bay iga badatay, ma aqaano marka waa kaas ahaa, waa daboolay maasha Allah saasay u qaacaysaa kaaliskaar. Burjikada cuntadeeda aad u fiican tahay, laakiin waxay dhib iyadana waa ku daahina, ma fahanta, markaada daahsanayn burjikada inaad isticmaasho aad u fiican tahay dhuxusha cuntadeeda dhadhankeeda kaaliska arag. Waxa weeyaan adiga waa fariisanay gambarkaaga ku fadhinay maanta dhan qof nastay camal, yaa halka oo la taagan yahay gaaska maanta dhan. Marka rootiinka marka fursad yar helaba insha Allah waa idin kugu soo tuurayaa haduu Ilaahay iraahdo. Waxyaabaha aan qabto markaan guriga cunto u sameynayo, asxaab badana waxay dhahaan taleefanka nagama qabanaysidee, aan arkay dhahaya, inkastoo badanaa dadka ay coday ii soo diraan, farin ii soo diraan. Hadda xilligan cuntada aan sameynayo 2 saacadood ku dhawaad ayaan cunto sameynaya, guriga ka shaqeynayaa, taleefankii ganacsiga meel kuma sheego, meelaha uga soo tegay, ma fahanteen. Marka xilligan oo kale qofkii isoo waca isheli mayno, 2 shaqo isku haya, waxna waa duubayaa gurigiina cunto ka sameynaya. Marka qof gurigiina cunto ka sameynaya shaqo kalena haya, mar walba koolka ma jawaabi karo, soo maaha. Marka cod ii reeb, codkaaga hadhow waa dabagelayaa, waa dhageysanaa, waa kuusoo jawaabaa, laakiin intaasoo koolkee ku celinaysaa. Marka taleefanka ganacsiga waa soo wici kartaan haddaa in ka qabo waayo, cod ii reeba alaabta rabtiin sawiradooda iyo codka ama masaj ii reeba hadduu Ilaahay iraahdo. Marka hadhow hawsheeda dhammaysto oon taleefankayga u tago, ayaan codadka inkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Raalina noqda dadka i waayeen, marka waa kaas ahaa. Kolay qofka cod ii soo duwana fariin ii dhaafay, waa iselnay, marka waa kaas ahaa insha Allah. Waxa weeyaan marka dadka inta koolka soo waceen i waayey, haddana soo waceen i waayey, aad baan idin raali gelinayaa. Muxuu ahaa cuntadiina waa taasaa, saasaan kusoo dhameeyay. Kolay qof wax laga gadanayo sababu taleefan u dhageysan kara ma jirto, laakiin inuu dee shaqo iyo mashquul uu jiraa aad jirto waa kaasaa. Marka hadal badan kari maaye, quraacdii waa aniga reerka usoo diyaariyey maasha Allah, iyaga dhan waa iskugu soo daray saxan oo maraqa ama suqaara iyo saxan canjeela iyo tarmuusha xaybkeeriyaasha meeshaan usoo diyaariyey, salya u fidiyey. Hawsha aan soo bilaawno ilaa suuqii aan kasoo adeegnay xaggaan bay ku ag tahay. Khayr fara badan ayaa idiin rajeynayaa asxaabteeda qiimaha badan, saa mar walba iigu xirantihiin runta idinka waxaan ku ahay aad ayaan u mahadsantihiin. Halkaan ayaa kasii sarana insha Allah, warjeynaya inay gaarsiidiin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin guuleysta.